بسم الله الرحمن الرحيم وفتي أهان أدي أدبان وغم هدقينا دقمة قرية عليه سودوين تا أي ولي بكسو لغيين مقالة دي وينا فدبي مادين ساعي نصو صلاة نو سودويسان أدي أدبان دقمة هدقينا دو حالة السعودو ونكتر هذا اللي برعانا وحيد دقمة إيو قبل ثلاثة هوا كسواني لي تقدر رجوا ذهار سوى عم بنسل وسوى ما هذا غينا إذا كانوا عايزين ما هذا غينا قري علينا ده كفت موين بين هذا هو بارلمان كيس وعمال الروتري نحن كيس شاكا تالي إلا هذا سعطاه نور له دور تالا شاكا سعو تالا نلقى دور تاي نحن كيو قري عليه أيام مرك بارلمان كلا إلا هو شبا نصاها اللي يارو قالك عيصاها اللي يارو هرقيصاها اللي يارو سيد عوحا لها قبطه أيو روتري وروحا يقد أيو ورسم ويني يقولي على محل غيري هل هاي سبان وقت المال والبيال هذه أدوة مع ستين وهذه المهدقة نوان ونسيسة دعائنا والسلام عليكم ورحمة الله مدن موسى بيحي عبدي يا وقتي قبل أراني وهو قامين أيوه هل كان يقول مدح ذي نواع دقم ذي قرية علي يا بتولادي مغالير ما داوى سفر كوها إن الحق أخشو حتشو عن دقم ذي لولي حنكرينين waxaanu door binneynaa inuu degmada qori aan halkii kaga qaadano doorkayga soo dhaweynta madaxweynaha madaxweynu ku soo dhawow degmada qori aan adiga iyo waqtigaaguba waxaanu kugu soo dhaweynaa gacmo furan iyo qalbi furan madaxweynu soo dhaweyntani soo dhaweyn kaliya ma aha tii shuruudaha ku jirta waxa weeyaan dadkii codkooda la diyaar garoobay in dadkan mustaqbalka hadii ay ka dhigo soo dhaweyn kaliya ma aha madaxweynu marka madaxweynu ku soo dhawaan leeyahay waqti safar dheer baa tihiin waa soo koobaya gudoomiyaha gobolka togdheer iyo gudoomiyaha degmada qoryaala ku soo dhaweynaya bismi illaahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaynu maanta halkan simug iyo miisaan loogu soo dhaweynaynaa waqtiga ballaadan ee heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka ri jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo xubnaha golaha wasiirada xildhibaanada mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo weliba maamulka gobolka tabdheer iyo maamulka degmada burco mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay ku soo dhawow degmadii taariikhiga ahayd ee qoryaale iyo deegaankii halkankii halgabayaasha ee inaaf madooda ama magaalaya mudane madaxweyne waxaad ku soo dhawaataa dad iyo deegaan dowladaysan oo la jaan qaaday horumarka ka socda dalka mudane madaxweyne anoo ku hadlaya afka shacabka degmada qoryaale waxaanu kaaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaaran yaad ka fulisay dalka cidhif ilaa cidhif gaar ahaana gobolka tabdheer mudane madaxweyne deegaanka iyo dalkuba waa nabad ba jirta iminkana raxmaadkeeba ayaa inoo bilaabmay ilaahay baynu ka rajaynaynaa sidaan ka baranay ilaahay roob inoo shubo mudane madaxweyne waxaanu ku xasuusinaynaa deegaankan inaanu ku amba siyaasadda ee uu yahay deegaan iyo dad iyo dowlad u midooday horumarka degmada qoryaale way hormuud ka yihiin xubnaha golaha wasiirada ugu jira deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale dowladduba mudane madaxweyne waxaan ku xasuusinayaa degmada qoryaale doorashadii isku sibtanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka inay ka soo baxeen xildhibaano si weyn uga dhex muuqda aqalka golaha wakiilada iyo aqalka qasriga madaxtooyada somalilan kuwaas oo halkaaga joogaan oo biyo leh oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo waddadii deegaankee 3 kilomitr ahaydoo laga googoobay aan u baahannahay in roog loola saaro kale wasaaradda jidalku ay joogta 3 kilomitr leh oo gaadiid leh oo hab qoraalan kugu soo gudbinaynaa ugu dambeyntii mudane madaxweyne waxaad ku soo dhawaataa dad ku jecel iyo deegaan ku jecel oo u hamuun qaba araggaaga oo u haween hogaamintaada isla markaana hormuudka ah horumarka aada wadda inay hareertooda qabtaan oo heegan ku jira isla markaana mudane madaxweyne wixii ka dhimanna jecla inaad u dhammaystirto aada iyo aad baan madaxweyne ku salaamaynaa madaxweyne qoryaale waalkiisii dhammaan dadweynaha reer qoryaale gaar ahaan magaalo yar mudane madaxweyne adiga iyo waftiga hogaaminayso waxaanu kugu soo dhawaynaynaa degmada qoryaale ee gobolka togdheer waa degmada ugu xigta dhinaca bari ee laamiga insha allahu tacaala sidaa guddoomiyuhu sheegay waa
deegaan aad u ballaaran runtii baahiyo kala badanna runtii fara badanna qaba ay ugu kow tahay biyo la'aantu biyaha waxaa looga keenaa aan uga soo dhaaminaa burco insha allahu tacaala waxaa ceelal bay lahaan jirtay abaartii waxay sababtay ceelashii inay guraan oo burco looga soo dhaamiyo abaartii runtii ay gurmadkeenu gallay biyaha ugu badan dheeli waxaa la geyn jiray laba booyadood ayaa la geyn jiray waxaana ku nool dad aada u fara badan waana deegaan ballaaran mudane madaxweyne aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta kugu soo dhoweyno degmada qoryaale ee gobolka togdheer sharaf bay noo tahay saan horeba u sheegay dhammaanna waan u mahadnaqayaa reer qoryaale reer magaalo yar dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharaftale qiimahale milgahale aad u soo dhoweyseen waftiga madaxweyne uu hoggaaminayo aad iyo aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum reer magaalo yar inaad fadoobe iyo magaalo yar labadaa magac horta keeba u guurteen waa meesha mudane madaxweyne ay ka laabato waddada gobolka sanaag ee ceergaabo qabata waxay afaafka ku haysaa degmada qoryaale sida guddoomiyuhu sheegay degmada qoryaale oo halkan waddadeedu ka laabata ee waxay ka mid tahay degmada ugu horeysa ee labaad ee burco ugu soo dhow marka qoyto laga yimaado waa 13 degmo ee dhiida ee burco hoos jooga isla markaana magaalada burco ku nool kuna dul nool sidii aanu warbixinta ku bixinay degmada qoryaale waxay ka mid tahay magaalooyinka burco hoos yimaada kuwa ugu quruxda badan leh islamarkaana ugu camiran waxaad ku soo dhowaanaysaa deegaankaas quruxda badan inaa fadoobe oo ka mid ahaa deegaamadii muddo bada badan aniguna shaksiyahaan isu naqaanay cabdirsaaq ahaan mayadnimada ka hor oo ay dad fiicani ku nool yihiin isla markaana gacmo furan kugu soo dhoweynaya degmada qoryaale iyo 13 degmee kale dhanna waa ka burco dhanna waa ka degmo hoosaad arrimahaasi arrimaha baarlamaanka iyo madaxtooyadu gacanta ku haysa ka mid yihiin kala xadaynta degmooyinka imika 5 kilomitr oo isku waaraa u qoran laakiin inay degmo dhammaystiran noqoto baan rajaynaynaa 13-kaasi haddii lahay ka dhigo 13-ka degmo oo wada d mid kaliya oo b kuma jirto idinkana horumar wanaagsan baa idin rajaynaynaa intaanu idin tarnay in ka badanna diyaar baan idin nahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin bismi illaahi raxmaan raxiim allaahuma salli calaa maxamed assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo waftiga mugga leh ee uu hoggaaminayo iyo shacabka reer qoryaale aad iyo aad baan idiin salaamayaa salaan kalgacaltooyaan idin ku salaamayaa madaxweyne waa kusoo dhoweynaynaa kusoo dhagow degaanka inaaf madoobe magaalo yar qoryaale degaankani waa degaan la wada garanayo madaxweynuhu dee tacriif uma baahna degaankan wuu garanayaa waxa ugu weynee lagu garanayaana waa degaankii gabyaaga iyo aftahamada waqtiba inaan hayne madaxweyne haddii aynu iminka bilowno gabayada gabalka inoogu dhacay iyo buraanburka waxaa dadaad arkaysa waa wada gabyaa habluna waa wada buraanburayaan markaa aad iyo aad baan madaxweyne kugu soo dhoweynaynaa degaanka runtii degaankani waxa saddexdii sannadood ee u dambeeyey abaar baa ku habsatay ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ilaahay abaarta ka dulqaado waan aamiin dhaha hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga soomaalilan